jilayaasha kooxda baraarug ee magaalada Laascanood ayaa maanta laga soo daayay xabsiga weyn ee magaalada Laascanood iyagoona in ka badan 10 cisho ku xidhnaa xabsiga weyn ee Laascanood habka ay u shaqeeyaan dawladaha hoose riwaayadaas oo la magacaabay riyadii dhulka awan Cabdi Samad Saciid Ceel ayaa sidoo kale abwaan Iimaan Jaamac oo shir jiraayd maanta ku qabtay magaalada Laascanood ayaa ay kaga hadleen xarigaas oo ay ku tilmaameen mid sharci darro ahaa waxaan ay u mahadcelineen cid kasto oo ka qayb qaatay soo deyntooda iyagoona sheegay inaanay ka daaleyn inay bulshada u soo bandhigaan waxyaalaha ka jira gobolka bismillaahir rahmaanir rahiim magacay waa abwaan Iimaan Jaamac waxaan ka mid ah kooxda baraarug waxaan ka mid ah dhalinyarada ee ku nool gobolka Sool waxaan muddo 12 ciise ku rumaan gareysneen ruwaad baad digtay maan ku rumaan gareysneen markii dambeyn la sii daayay maasha Allah dhalinyaro iyo dad kale ka qaatay siidayntayda marka waxaan bulshada u sheegaynaa tii anagu inaan ka daaleynin markasta oo ay gelintiina baraarujintiina iyo wuxuu sheegistiina sidii uu maan uga hadli doonaa una dhigi doonaa in lagu mana madax jabin karo ruwaad aan dignay in la xiro in la xabsiyo in la xukumo halkii aan hore u taagnay maan taagnaan doonaa waxaan ku mahadinayaa sidii ay ugu xumaadeen xarigii naloo geystay ee sharci darrada ahaa iyadoo aan wax naloo sheegi jirinba sida maadariinta waana naloo jaray gaari booliis oo qabaal baa nalagu dul qabtay fuul baa la yidhi waan fuulay war maxaa jira wasroon waxaan xaq u lahaa inaan maxkamadda warqad dacwadeeda lay keeno oo la yahay dacwada kale furo ma furanin waa la xiraa salig baan sidoo ku galay haddana waa la isu rumaan gareeyay haddana waa la isu rumaan gareeyay kooyin baba la jeel kooyin baba la igu dhaadhiciyay aniga iyo waxa la isku xiray gacan ku dhigliyaash ciqaabka noocaas waan mudanay yeelkadeeda ilaahay amarkiisa waan ka soo baxnay waan salaamayaa magacaygu waa Abwaan Ceeleeye ku nool magaalada Laascanood guddoomiyaha kooxda baraarug waxaad ogtihiin inaan muddo 12 cashaaba xidhnayn oo aanu ku xidhnayn riwaayad aanu dhignay oo qusaysay dowladaha hoose oo dhan kadibna riwaayaddii ay dowladda hoose ee Laascanood maayarka degmada uu qabsaday uu yiri aniga igu socotaa iyo xaafadeyda iyo reerkaygii ka sheekeynaysaa haddii ilaahay ku noolyahay aan muddana maxkamad iskula jirnay waxaan ogeysiinaynaa mujtamaca Soomaaliland ama Laascanood ama wixii kale danaya inaanu horta ka soo baxnay meeshii ilaahayna naga soo daayay iyadoo weliba waxaan lagu waayay annagu kooxdii baraarujintii iyo waxaanu ahayn wacyigelinta halkeegii baanu ka sii wadanaa haddii 12 cashaana la xidhay 12 biloodna la xidho xitaa waa sii wadaynaa waana wadi doonaa arrimaha iyo bulshada shaqada aan u haynayn halkaas aanu ka wada doonaa weliba annagoo ugu shaqaynaynay si firiya oo aanu si firiya ugu bandhiganay wax annaga waqti iyo fikir iyo kharash badan nagaga bixeen ayaan bulshada si firiya ugu gudbinaynay maadaama la hor istaagay uma joojinayno umana liicsanin carqaladna ka dhigmayno umana aragno halka iyagii baanu hawshaydi ka sii wadanaa dowladda hoose waana tuuntay haddayna tuuntay waxaan xaq xitaa inoogu lahayd markii ay waxba nagu weyday inay na xaal mariso na raali geliso tiraahdo macnaha ka raali noqda xurriyadda qolkaygii baa la hor istaagay haddii ilaahay ku roon yahay xurriyaddii qofkii Soomaaliland uu ku hadlayay dastuurka Soomaaliland ku taalay inuu qof waliba uu xor yahay wixii uu ka hadli karayo arrimaha bulshada ah waana lagu hor istaagay anagoona beer Soomaalina aanan u socon alaay kulli xaal alxamdulillah waan soo baxnay waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo deyntayada oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha hay'adda dhalinyarada shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliland Sharmaake Geelle iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhalinyarada Cabdina Jax waa la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhalinyarada aad baan ugu mahadcelinaynaa waa niman dhalinyaro ah oo isu qaaday xilqaameen isaga iyo Sharmaake iyo sidoo kale saxaafadda dhammaan mujtamaca reer Laascanood iyo dadka adduunka kala duwan jooga oo aad iyo aad uga xumaa haysashadayada iyo in khalad iyo dulmina lagu haysto fariin baanu diraynaa barnaamijkan waa barnaamij musasala oo soconaya oo taxan meel allaala iyo meeshii wax ka xun yihiin ama cilado laga soo sheegaba annagu bulshada waa u soo bandhiganaa waana silsilad socon soo la yidhaahdo Muuse ma og yahay Muuse message-ka aanu kuu soo dirno nooga soo jawaab Muuse ma og yahay baanu dhahaynaa meeshii wax ka jiraan adna waxaad tiraahdaa haddaan ogaaday ilaahay baa mahad leh maadaama hadda jirta ay la joogaan labadii hogaamiye ama labadii abwaan ee kooxda baraarug Abwaan Iimaan Jaamac iyo Abwaan Ceeleeye saas ay tahay lagu xilxiray dambi aan jirin oo sharci darro ah lana tiigsaday waxaan jirin lagu xiray Mawlid Cali Star TV Laascanood.